أسكري أيا كدلي بجاجلي مكة المكرمة أسكري كالي أيا ويلدان يراها كدلي الليضو أسكري أيا قناع سداد دكان كيسة كدح دلي، أسكري كلا أيا مغدشة مر بجاجلة كالي كدلي أسكري أيا إسليسي أو شعب صلفتي أسكر سيد ضح أيا الرصاص جد ككفرتي صدر راسي واكواب بلا قدهود مغدشة لقاقري حل الدولة دا سوماليا أي شعب سيني كدفاعيسو خطر بان oo dabcan dhab ah laakiin orah ayaa tidraahda wixii ku dilaba waa cudur dib u noqo kala wareeg qof waco aqoonsigaaga keen baarlamaanka ayaa shiraya jidkan wuu xiran yahay madaxweynaha maraya amar ayaan qabaa ra-iisul wasaaraha ayaa soo degay taliye iga laabo iyo iituur waa ereya ay dadka caadiga ah ee gaadiidka kuwata muqdisho ay maalin walba maqlaan erey madaxda gawaarida qafilan ee aanay rasaastu karin wataa ay ka dhagala'yihiin maxaa sababaya dhibaatada xarkaha sii goosanaysa ee ay askarta muqdisho ku laynayso shacabka maxaase ka dhalan karaa haddii aanan degdeg wax looga qaban kama hadlay in askarigii wax dilay la xirho oo la qisaaso waxaan ka hadlayaa isbedel muuqda oo macno leh sawirka guud ayaan ku eegaya waa anigoo ah maxamed cabdixaraare ma xusuusataa masawirkan aan kuu jilciyo waa taarikh maxamed boogziizi bartamaha magaalada si di bowsiid ee tuunis ayuu dab ololaya isku qabtay kadib cara uu ka qaaday muusiqa iyo arxandarrada dowladdiisa naftiisa ayuu dilay markii uu ciil aan laga garaabayn ceshan waayay barqa ayuu batrool isku shubay wuxuu isku gubay isagoo taagan xarunta dowlada hoose horteeda waxa uu ka dhiidhinayay fasahaadka maamulka iyo sinaan la-aanta ku baahday dalkiisa ee baabiisay dadkiisa ficilkiisu ma ahayn mid uu yool qofeed ku gaarayay waxa uu ahaa astaan u taagan rajaxumada iyo niyad jabka dhalinyarada reer tuunis ee waqtiga axamed waxa uu marka ahaa abaaajir khudaarta ku iibiyey waddada dhexdeeda qashqashaad iyo awood seegaso soo noqnoqotay oo aanan lahayn meel looga dacwoodo ayuu u dhintay tallaabadii quusta ahayd ee uu disembar i qaaday waxa ay noqotay mid ruxday dalalka carabta maxamed inta aanay naftadayn bishii janaayo afartedayuu bilowday gugii carbeed ee baalka madow ka galay daariikhda dunida dowlado ayaa ku barbray madax daare qurxoon fadhida oo gawaari raaxa ah wadataa ayuu waagu ku baryey kuwo aan war iyo wacaal u hayn dadka ay maamulaan ayaa afka ciidda daray qaar ayaa waddooyinka lagu dilay qaar xabsiyo ayay galeen qaarna daciifnimo iyo dullinnimo xad gaartay oo aanay maagin ayay maquureen dacdadaa waxay muujinaysaa in marka muwaadiniinta la gaarsiiyo meel ka baxsan awooddeeda uu butaaci karo oo ay kacdoomi karaan waa dhacdo siyaabo kala duwan looga gedooday cadaaladdarro saboolnimo xadgudub shakhsi ku-takrifal awood iyo kuwo kale waxaase cajaahib ahayd aan ku xasuusiyey in kacdoonkii ka dhashay geridii maxamed ay madaxda iyo warbaahinta dowladda tuunis bilowgii ku eedaysay gacmo shisheeye iyo argagixiso waa hadal meel waayey waxay dhacdada iyo sida loo maarayn kari waayey sawir kaa siinaysaa ama ka bixinaysaa sida madaxdii carbeed uga fogaayeen baahyaha bulshooyinka ay maamulaan iyo sida ay godob meel leh ugu dadaaleen inay meelo kala saaraan dalkiinna ilaashada qarannimada dhowra ayay ku cataabayeen mar ay xeray iyo fandhaal kala dhaceen aan dhowr sadar isku barbardhiga haldoorkii carbeed ee laga gadooday io madaxda soomaaliyeed iyo guud ahaan dabaqada siyaasadeed ee muqdisho joogta kuwo horey masiirka u qabtay kuwa iminka haya iyo kuwa sugaya

sideebay haddaba wadciga ay ku noolyihiin dadka muqdisho degan dalka intiisa kale ha joogtee u maareyn karaan sawirka guud ee tegay ee boqsizi tuunis iyo guga carbeedka kaalay kan gudaha imow marxalada kala duwan ha ka liftay kacdoonkii macawisleeda ayaa tusaale kuugu filanlnood ee iminka taagan ayaa tusaale kuugu filan mar kasta oo ay caburinta bulshada ay raagto saameynta ka dhalan karaan waa ay laba lixaadsataa meel aanaan laga dooni karin ayay degi kartaa madaxdu haddaba wax miyay ka baran karaan dhacdooyinka tuunis iyo kuwa kale si ay u dhisaan nidaam sugan mise sida haldoorka afghanistaan ayay diyaarado maalin maciin badi doonaan waa maxay qorshaha dawladda samirka dhallinyarada muqdishe ee dhibaatooyinka aan tirsiimaha lahayn ay haystaan waxaa uu muuqdaa mid sii dhammaanaya su-aalaha jawaabtooda waxa ay ku xiran tahay sida loo maareeyo merise ku hereeraysan amniga muqdisho waa magaalo maqaamkeeda dastuuriga ahay ay murugsan tahay oo uu muran ku jiro oo marba la siyaasadaysto lama soo doorto madaxdeeda kun ciidan oo kale cayn ah ayaa ku wada sugan degmooyinkeeda kuwa xakuma waa magac u yaallo marna gacanta kuma hayaan masiirkeeda ammaankeedana lama garanaya cidda si toosa u maamusha waa mada la buuxiyey oo la buuxiyey oo ha ka maqnaan loo joogo oo lagu shiro oo aan hoos loo eegin waxba kuma darin waa sida ay tahay subax iyo yimaadaba sir aan qarsoonayn waxa ah in dadka muqdisho ay lacaga baad ah ama dadka qaar ay baqshiish ku tilmaamaan ay ku bixiyaan boqolaal isbaaro oo ciidamada ammaanku ay dhigteen inta badan isbaarooyinka ayaa ku yaalla bartamaha magaalada goobihii lagu ganacsan lahaa ee biilka reeraha laga heli lahaa waa dhibaate ay malaha madaxdu u aragto macaamil ka dhexeeya dadka caadiga ah iyo kuwa dirayska xidhan shantii sano ama ilaa toddobadii sano ee tagtay barye ayaan muqdisho joogay bil ma dhama xitaa marka la isku daro dhawr jeer oo aan tegey qori laisku fiiqo xabad laisku dulrido baad la is-weydiisto intaba maaha waxyaaba laiiga sheekeynaya waa waxaan indhehayga ku arkay shaqaale dawladeed oo sita aqoonsir rasmi ah oo baad lejow eg bixinaya waxa ay dhashay in bajaajle ganacsade iyo gabar iyo wiil layrsi u baxay oo intaa laga waaye ama awoodi kari waayey xabad loogu jawaabay golaha wasiirada ee maanta waxaa la sheegay in looga dooday qodobkan dilalka askarta dowladdu u geysata shacabka muqdisho waxaa la baahiyey in go'aammo wax looga qabanayo laga soo saaray ra-iisul wasaarahana waxa uu sheegay inuu magacaabay guddi la tacaalaya waa tallaabo bogaadin leh laakiin dadka muqdisho waxa ay xusuustaan guddiyo badan oo horey arrimo xasaasi ah loogu xil saaray oo aan soo celin talooyin lagu qaadan karo tallaabooyin dhaxalgal ah guddigana waxa uu noqon doonaa mid la kooniyo mid ka halin qaata sare dhaldhalaale iyo dhismayaal bata ciidan tababar loo xiro iyo xarumo xarigga laga jaro wasiira iyo xildhibaano isbedela ma aha horumar dal mana aha dan qaran sharciga iyo qaanuunka uo ka jawaabo baahida bulshada iyo danta shacabka oo loo qareemo ayaa horumar dowladeed ah oo degdeg loogu baahan yahay ma isku kaa saaran yahay sawiirka guud